somaliland waxay xornimadeeda soo noqotay sanadkii 1991-kii dalkii la isku oran jiray jamhuuriyadda soomaalida waxay somaliland soo martay marxalad kala duwan oo horumarkeeda leh munaasabada xuska 18-ka may ee soomaaliland laga xusaa sanadba xuska sanad guree 26-aad ee jiritaanka soomaaliland sanadkan 2011 ku dhug looga dhigay dabaaldega maydan aan ku daryeeno dadkeena abaaruhu saameeyeen haddaba telefishinka caalamiga ee kalsan tv ayaa saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhagan caasimadeeni hargeysa suu wax uga weydiiyey arrintaasi ku saabsan qaar aruurinta lacagta loogu urunay dadka ay abaaruhu sida baanu saameeyeen sida ay u arkaan dadweynaha ku dhaqan caasimadani hargeysa iyagoon arrintani ka hadlayana waxay yidhaahdeen waa arrin wanaagsan madaxweyneena kun jeer baan ugu mahadnaqaynaa inuu baleenkan amba arrinkan oo kale uu soo dhigo waayo dadkiiyo talabaalaysan dadkii miyigo gaajoonay abaari munaasabad lama dhigan karo caasimada dhexdeeda marka rayiga anigu dhallinyar ahaan anoo ku hadlay afka dhallinyarta waan ku raacsanay guud idea horta waxaan u arkaa inay mid waajib ahayd waayo aad baan usoo dhaweynaya rayigan waayo waqti waxaynu ku jirnay xaalad abaareed oo dalku aad buu u jilicsanaa dadku markaa fikir aad wanaagsan baan qabaa inuu ahaa halkan inuu ka isugu yimid waxaan madaxweynaha iyo madaxda inoo talinaysa waxaan ugu hambalyeynaynaa muxuu ahaa shaqadaa ay joojiyeen 18-kii may ay shaqadeedii oo dhan ka dhigeen dadka inaad dadka oo abaaraha iyo hayaan in lagu muxuu ahaa lagu xooleeyo kolkaasaasan waxaanu leenahay arsaaqdaasi waxa weeyaan dadka soo bixiyey waxa weeyaan arsaaq dii la odhan jiray muxuu ahaa sadaqada ugu weyn weeji sadaqada ugu weyn oo meesha weyn ay ku bixiyeen meesha ugu wanaagsan weeyaan waxaan leeyahay ninka midka maanta caynkaale ku halkan jooga wuxuu yidhi ol waa la musuqmaasaqi war maabelaya musuqmaasaqa dhaxagu ka yimi ijin karin kaasi waxa weeyaan mucaaridka bismillaahi raxmaan raxiim allaahuma salli calaa sayidina muxamed wacala sayidina